السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات أرديو كسو دبادا الكان ودادا جانال أوفيشيال أدوى بدم إن شاء الله تعالى وحن ما انتدها عنك بفور دورنا أمدها عنك قاد دورنا دو إلهي رهدو ما دي لي رهدو فاما كوليج كاسو إذن ديك دورنا نو عبد القادر رحم معلن الأستاذ عبد القادر رحم معلن دو برتين جانال كيس دادا جانال أوفيشيال إن مرول بدون كوسو قد بيو casharada si hagar laana salaamid ah introduction to general pharmacology aan bilaabo doona hadii aad tahay arday ku cusub channel-kan dadda general official fadlan subscribe no sir that's it adoo ilaahay raado maanta waxaan ku arki doonaa qaar kamid ah erayo la xiriiro pharmacology-ga definition qaatan qaar la xiriir pharmacology hadii aan ku bilaawno pharmacology naftirkiisa pharmacology ga siyaabo farbadan loo sheegaa waana lagu kala fikirid duwan yahay sidaas darteed markaan qaar ka mid ah fikrada aan soo qaadanay waxa kamid ah pharmacology in la yiraahdo waa chemical substance used in the treatment walxa kiimikada loona isticmaalayo in lagu daaweeyo cure laguna dabiibo prevention ka hortag ahaan loogu isticmaalayo diagnosis of disease cudurada qaarkoodna lagu go'aan gaarayo mar qaar oo kale waxaa dhici karta daawadaaniti cudurada dila in la ogeyn si markaas ay tahay cudurkii dili kar ahaan loogu diagnose gareeyo amase in qaarkoodii bari Argentina yihiin oo lagu daraayo ay yihiin ba or use it to otherwise enhance physical or mental well-being sidoo kale tan waxaa la dhahaa in sare loo qaado jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed ba ruux bini aadinka inuu ahaado mid ka caafimaad qaba salaamid ah pharmacology waxaa la dhahaa study of interaction waa falgalka waa barashada falgalka ama isdhexgalka drugs daawooyinka kuwaas ay tahay with living organism ayadoo markaas ay tahay la falgalayaan noolaha ee muqabatada organism ka nool waaye oo ilmo qabata soo kale microbes nool la dhaha soo kale tan waxaa la dhaha germs nool la dhaha it also include waxa kamid ah waxyaalaha city markaan lagu baran doono history sa taariikhdooda source ilooyinkooda physiochemical properties sheegaan inta qaabku yahay iyo walxa kiimikeed ee ka kooban tahay qaabka meelaha inay dareer tahay inay aad ka tahay waxay ka sii tahay waxyaalaha city ah loo fiiriyo qaabkeeda aan physical ahaan kiimikal keedana meela waxa ay ka kooban tahay ama waxa ku jira meesha city iyo boqolkiiba intay ka tahay in la arko dosage forms qaabka u sameysan tahay dos ahaan method of administration hanaanka markaas ay loo diiwaan geliyo ama meelaha laga qaato absorption meelaha laga soo nuugo distribution iyo sidoo kale to meelaha laga qaybiyo salaamada waxaan kale to inta badan aan ku qaadan doonaa ilaahay mechanism of action ama lagu barnaa pharmacology-ga wax qabadka markaan meelaha waxay ka qabtaan daawada city iyo bio transformation iyo wixii markaas ay tii noolaha markaas ay tii gudbin laha ama meesha ay rabto ay geyn lahayd salaamada waxaa kaloo kamid ah excretion ka hagee daawada neti laga qashan saaraa iyo clinical uses iyo calaamadaha loo isticmaalan ku qaadan doono haddii ilaahay raadin insha Allah ta'ala iyo adverse effect of drugs iyo soo kale daawooyinka marka saameyntu ku lahaan doonto iyo wa markaas ay tii lid ku noqon doona hadii qofku uu qaato wax dareeman doono iyo waxyaalaha city aan ku arki doono do ilaahay raad insha Allah ta'ala qaybaha dambe wili waxa ino socda markaan qaataanki clinical pharmacology ga evaluate clinical pharmacology macnaheedu waxa tahay evaluate waa qof markaas ay tii lagu qiimeeyo dhab pharmacological action daawooyinki pharmacology ga aha ficiladii ay qabteen drugs of drugs kuwaas ay tii daawooyinka ah prevalent route of administration iyo sidoo kale to in la doorbido daawadan qofkan xagee laga siina qof ma tagay oo kale to daawo afka ma laga siin karaa waa amal oo soo tafa qasaari noqone sa dartid markan qof alaalo qof fulbo xagee ku haboon laga siin karaa daawadan sidoo kale hadii gaas ay tahay oo kale qofka ruuxan gaas u hayo afka uro daawayn afka inuu qaata uro sa dartid markan ruuxan marba mar walba daawada qaadanayo waa in barbeer gareysa ruutku ka qaadan lahaa daawadan inta laga siin lahaa safe dosage range
in a human by clinical trial qofka inuu helo daawo oo safety ah oo badbaado ah asay markaan kaasoo marganeeti waxyaal daawadaas u qaadina ay tahay mid bini'aadin dhibaato isa u keenin ayadoo markaanitii clinical trial uu soo sameeyay calaamadaas iyo dhibaatooyinka daawadaas ku daawaynayso la soo tijaabiyay trial lagu soo sameeyay laga soo tijaabiyay intaana bini'aadinka isticmaalin ka hor la soo geynin daraagis markaan daawooyinkan daraag markii daawo waxaa la waa chemical substances waaye walxa kiimikeed waa sidaa darteed maadaama chemical ay yihiin dead alto functions shaqooyin ay bedelayaan of living organism baalaha ilmuqabatada shaqooyinkooda markay bedelayaan drugs are generally given for the diagnosis daawooyinka inta badan markaaniti waxaa loo qaataa qofka loo siyaa si go'aan loo gaaro wax ahaayo prevention si looga hortaag dhibka uu kusoo wajahan control ama si loo controlo dhibkan sii badanayo ama cure loogu daaweeyo for disease wax walbo wixii cuduro qofkaas markaas uu hayo Pharmacology waxaa la dhahaa pharmacy waxa la dhahaa jarmarkan it's the science of identification waa cilmi markaasi tii lagu cadeynayo waxa waxay yihiin selection laguna dooranayo sidoo kale to preservation laguna adeegayo standardization sidoo kale to lagu qabeynayo compound waxyaalaha isku dhafan iyo dispensing of medical services iyo sida lagu bixin lahaa waxaan ku bixin lahaayeen daawooyinkaaniti medical substance-iga ah pharmacodynamic marka waxaa la dhahaa daawadu wax jirka ay ka qabanayso waxqabadka daawada jirkeena ay ka qabanayso the study waa barashada of the biological noole ahaan iyo therapeutical effects of the drug sidoo kale daawo ahaanba waxa jirkeen daawadaas ay ka qabanayso i.e. oo loo yaqaano that is to say ama taas marka waxaan dhihi karnaa what waxa the drug daawada daas ay sameynayso to the body jirkeen jirkeen maxay daawada ka sameynay it means pharmacodynamic pharmacokinetic study of the absorption distribution metabolism excretion waa barashada daawada markaasay tii jirkeena laga qaatay inay soo nuugto kibacdan ay ku sameyso waxyaal yiraahdo distribution inay markaasay tii ay noqdaan kuwa markaasay tii jirkeena loo qaybiyo mid walba makaanka shaqada ay ku leedahay markaasay tii aado si markaasay tii qof walba shaqadii loogu talagalay booskiisa uu aado soo galayta marka waxaa jirto waxyaal yiraahdo metabolism oo ayadana ah markaaniti qaabkii markaasayti loo dheefshiidi lahaa ee u naqal lahaayeen kuwa markaasayti dheefshiidan oo jirkana meeshii loogu talagalay ee u aadaan soo galayto waxaa jirto excretion in loo qashin saar ahaan jirkeena loogu saaro maadaama daawadaaniti la waxasmay la shiido wax walba la shiidana wasaq iyo nafaqo u galbaxaya markaan qaybta nafaqada ama waxtarkii lahaa nafaqo ma wax walba waxtar leh wixii waxtarka ahaa waa la qaatay wixii wasaqda ah markaas leena in jirka bilaanka loogu saaro sida darteed meelii loogu saari lahaa abdaraagis ee daawooyinka waxaan loo yaqaana admiya loo soo gaabiyay ADME that is to say taas marka waxaan dhihi karnaa what the body does to the drug maxaa jirkeena uu ka qabanaa daawada haddaa daawada jirkeena wax ka qabanaysa maadaama ay soo gashay laakiin hadda daawada jirka la soo geliyaa wax laga qabanaa asaaba mara CCID oo ka wala dabagala waxa la leeyahay adi xaggaad adi soo bax wadadan raac kibaad waxa la leeyahay intiina fiicantiin intiina xuntiin intii xumaa waa la soo qaada waxa la leeyahay banaankeeda intiina waafasaantiina gala meeshii aad meeshaas aada wax ka qabta admins barasaskaas markii la maraa waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetic si la mid ah markaan pharmacotherapeutic in markaasay tii walaalihii daawooyinka kiimikalkii therapeutic ahaan markaasay tii wax loogu jaabi idealisida proper selection waxay qusaysaan saxda ah wax loo doortay qusaysaa and use of drugs daawooyinna markaasay tii loo isticmaal for the prevention ka hortag iyo treatment of disease cudurooyinkaasay tii si looga hortag lahaa waxaa jirta toxicology waxa la dhaho toxicology macnaheedu the science of poisons waa cilmi markaasay tii lagu daraaseynayo sumta wixii sumowaa qofka ku sumowo
Many drugs in large doses may act as poisons. Daawooyin far badan waxaa ku jira dose badan waxay u dhaqmayaan sida sumowga oo kale haddii aad qiyaaska baxsan qaad. Poisoniska markaan sumdu waa hawaaye as substances that cause harmful. Wax walba markaan ay tii dhibaato ku keena ama dangerous khatar ku ah or fatal symptom in living ama qofka markaas ay tii noloshiisa ba calaamadii wax ay ku keena dhibaatooyin ah sida darteed waxaa la lahaa poisoning. Chemotherapy. It is the effect of drugs. Chemotherapy marka waxaa lahaa marka kiimikada ruux bini'aadinka lagu daweeyo waa effect of drugs daawo inay saameyn ay kugu yeelato bonda microorganisms ayadoo markaasi microorganism kaasi ay tahay mid saameyn ku yeelinays parasite ama parasite kugu yeelinay ama neoplast cells amase ahayn sal koreen qayrul caaya u koreen ina markaas saameyn ku yeelato neoplastic cell hadii aad muuqasho macnaheedu waxay tahay waa meesha inay ku sameysmo tumor cells oo baxsan zaad u koreen waa hadafna waa hadii mar hadaf sheegan oo u kore wuxuu ka mid yahay marka amuu yahay tumor waa sida dartiid marka neoplast waxaa la process of tumor formation la bar hanaan oo ku sameysmayaan burada waa markaan sanaru soo sheegay in burada waxaan dhanay laba qaybood ay noqon karto imaan inay tahay benign in eta malignancy in eta malignancy waa nooc kamid ah kansarka aan dhahnay asaa waxa uu galbaxaan laba qaybood qaybna inay tahay sarcoma qaybna ay tahay carcinoma sida dartiid marka carcinomadu waa qaybta xubnaha jirka uu ku dhacdo sarcomadu waa meelaha iska badfooda jirka banaankiisa sida wixii xubnaha ka baxsan jirka banaankiisa oo banaanka kormaha xubnaha wixii ka baxsan sida macnaha tissue saliski waxyaalaha sadex ay ku dhacaan waxaa loo yaqaan sarcoma laakiin hadii kidneygi ama meel la mid ah oo xubin nooc asayto kal jirka muhiim ah ay ku dhacdana waxaa loo yaqaan carcinoma. Sidoo kaleeto multibrain living organism sidoo kaleeto waxaa dhacda marka inuu jirka ay ku bataan si la mid ah farmakogubay inta badan waa shirkado inta badan ku shaqale oo inta badan sameeya daawooyinka marka la soo saaro kale inay jeegareeyaan dib ugu noqdaan fiiriyaan in dadka dhibaatay u keenaysa in kaleeto in la isticmaali karo faa'iido u tahay sida darteed adduunka waxaa la aqoonsanyahay waxaa jirto laba qaybood oo min indian ay tahay midna british ay tahay sida darteed marka an official code containing selection list of established drugs waa mid aan ahoo leh markaan code ama number ku xiran ama tiras ku xiran containerkana kooban selected list la doortay of the established drugs daawooyin markaas ay taxsalmayaan and medical preparation daawahan u diyaarsan with descriptions qaytaan ayadoo leh markaan warqado description ah qofka ku qaadan karo description kaas oo loo soo wax loo soo qoray oo kale taa of the physical report waxay ku jiraan meesha ay ku qoran yihiin oo la arkayo oo la leeyahay warqad leaflet oo kale taa warqad leaflet Allah bark meesha ay ku jirto aan ka tixraaci karto waxay taa ku ogaan kartid and test for the identify soo kale tana la cadeeyo waxa markaas intii waxaas ay ku jiraan la baaray taa purit iyo saafinimadeedi waxa markaas intii ay ka koobantahay tahay saafinimadeedi la arko iyo buttons iyo xaalad adag hadii ay jirto daranta qofka marka uu qaato xayalo ku dareemay wax la mid ah hadii ay jiraana la ogaado iji marka waxa jirto India pharmacobay oo IP loo soo gaabiyo iyo sidoo kale British pharmacobay PB loo soo gaabiyo BP sadartid marka labada sidii shirkadooda had ugu waaweyn adduunka holgalo jeegareeyo oo la socdo sadartida intaas waxay ahaayeen casharka koowaad aan ugu talgalnay pharmacology-ga sidaas haddii aad tahay arday ku cusub fadlan subscribe noo saar laatik sheerka nagu dhiirigeliya commentiga wixii markaas intii aad isleegin fikriddiina ah nagu soo hagaajiya qaybta hoose ee commentiga insha allah waad mahadsantihiin casharka kale xigo mardhow insha allah ka fiiriya qaybaha kale xigo hadduu ilaah yiraahdo insha allah mahadsanidiin.